maxkamadda degmada Burco ee gobolka Togdheer ayaa burburisay 439 dhalo oo qamri ahaa, waxaana ay mas'uuliyiinta maxkamadda Burco ay tilmaameen in gacanta lagu soo dhigay rag ay tilmaameen inay ka ganacsanayeen amaandooriyaha. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Axmed Shaafi. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun ganaax laageed ku riday shakhsiyaad ka ganacsanayay maandooriyaha khamriga iyo gaadiidkii siday. Khamrigan ay maanta burburisay maxkamadda gobolka Togdheer ayaa dhammaa 400 oo dhalo oo khamri ah, kaasoo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska gobolka Togdheer. Ugu horreynta waxaa faahfaahin ka bixiyay khamriga ay maanta burburiyeen maxkamadda gobolka Togdheer Cali Batuun oo ka mid ah xeerareyaasha maxkamadda gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolka ay xukun ku soo saartay mukhaadaraad ay tiradiisu dhan tahay 439. Mukhaadaraadka marka la soo qabtay maxkamaddu xukuntana waxa waajib ah in la baabiiyo oo la jabiyo si aan mar dambe loo isticmaali. Sidaa darteed mukhaadaraadka 439 oo lagu soo qabtay laba eedaysane oo maxkamadda gobolku ku xukuntay midkiiba 3 million iyo 3 sano oo xadhiga iyo gaadhigii oo lagu xukumay 500. Taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Togdheer Gaashaanle Sare Yuusuf Shire ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Runtii waxaan ammaan ballaaran iyo buugaadin u dirayaa taliyayaasha saldhigyada oo ugu horreeyo taliya Khadar Faarax oo had iyo jeer qub ku leh dhammaantoodba in ay gacanta ku soo dhigaan iyadoo laga midaysan yahay dagaalkiisa habeen iyo maalinba aan laga seexan. Booliisku dee siduu soo qaban jirin buu soo qabtay, waxaana ka hawlgalay booliiska isagoo iskaashanaya booliiska Faarax Omaar aan mas-uulka ka ahay iyo Ana Saleeban. Khamriga tiradiisu waxay ka kooban tahay 439 liter iyo labadeedaysana iyo gaari. Labadeedaysana xukun baa ku dhacay sidii hore laydinku sheegay. Gaarigiina xukun baa ku dhacay sidii hore loo sheegay 500. Waxaan inoo yaalla khamrigii sidaynu burburin lahayn. Waxaan leeyahay adeysanayaasha magan ee hadda la daba joogo iyo kuwa ka ganacsanayaba booliisku daali maayo. Waxaanu habeen iyo maalin la dagaalamaynaa dad ka shaqeeya waxaa bulsho ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba wax inoo saameynaya waa wax dhibtiisa leh. Wariyayaasha iyo bahda garsoorka iyaguna dadaalkaa lagula jirana ilaahay baa mahad iska leh, iyagana ammaan dheeraada baan u jeedinaynaa. Ammaan ilaahay baa mahad leh. Waxaan idinka mahad celinaynaa sida fiican ee dadkiina iyo dalkiina aada ugu gurmanaysaan. Marka waanu dhiiri gelinaynaa meel kasta oo aan wax ku aragnana, haddaan aniga ku hadlayo afka cuqaasha gobolka, waanu soo sheegaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan ganaaxay 5% qiimihiisa gaariga, inta cashuurta u bixinayana ganaaxaas wuu oolaya. Marka dambe oo bixiyana cad yaalayla amar baan siinay. Axmed Shaafi, Soomaali News TV, Burco.